وحاو هرسيداي إن سومالي لان عدو قيدا ميلو غسوو دا جيساتو او معارضك ايو محافظكو اي مدوبان إساقا وكور تيجي كعضو نادي قبولك اوضال كونا قوليستي إنو ديشيوه دادك شعبكا وحانا فاشل كسور لما دي قرشيال هاليس اها او ايكو هولانايين عبدغاني عاتايي ايو احمد مومنسي قرشاهان او دينعيه كالدوان كبلابي مدبل كهوراه ايا وحاوكا غاري قولو واوين او لطابان كارو وربيحينتينن ايا ينكو فلاقينينا دوركا بدباديه سومالي لان ابيه دموقراطية داي هرومركا اي سومالي لان مدحوينه هوري داهي ريالي كاهن ايا قاطي دور لبا إلا وانه او يسوكو سردوين ايو معارضك ايو محافظ كا سيدا اوكالينا كودتشين ايو حصاديه سياساديه ديو كعضو ندي لغا ابابو ليه قلبيت كا سومالي لان مدحوين داهي ريالي كاهن او مدبي ليا ديرات كا هراه ودن كا ديبو غصو اللابطي ايا وحاو بلابي قرشيالي يا شقا دينعيا بادان اه او كم مدين ايو معارضك ايو محافظ كا سومالي لان سيد او كالين اوغو هرتاق اي ميل كستاه او قلدلولوين اي كتيران عدوغو كسو دوسي كاروه او سومالي لان نبت قليا دي دخل خلقا قلين كارو وحان او كو قوليستين تلوغي هاي سدح قرشي او واوين او فليي مدداسي او كسوغنا قده سومالي لان وحاكو كا اه مدين تا ايو اسكو سودوين تا موقف يادا معارضك ايو محافظك قواسي او كالاق دب قادا ايي او دنباين تينا كو قوليستي انو استصوحر فريسيوه او اي ايغا او مد اح شعبكا او صو موغدان اريماها حالكو دو او اتكادي قده سومالي لان لبادي سندو دي او قدن بيسي بلسي او ويساقو مارادا او هلين وحا كميدا حسبيغا وداني ايه اي معارضكا اح ايو سيدا او كالي حسبيغا محافظكا اح كلميه او مدحوينو هو وكيل كيهي إن أي مدال سوغو يمادان إيغا أو تساية شعبك إني ميدي هين أو آني كو كالي عرقتي دوان إن قران نمضا إيو وذا جيركا سومالي لان سيدا أو كالي معارضكو إني موشيان دفاعه إيو ودانياد داه قران كجموريا دا سومالي لان أو آني أموغان كوا كرسي أون كليا تدونا إيها سيياشي آن دان كالي سومالي لان كالاهين أياها تنففاليه دو سوموغان إيا تاسي أو سيوين لوغو تيرين آيو إنو سورتا قليا مدحوين هوري داه ريالي كاهين heshiiska aqoonsii ee dawladda Itoobiya inay mucaaradku si wada jir ah u taageeraan ayaa iyaduna qayb ka ah qorshayaasha mudan in la wariyo ee uu ku guuleystay madaxweyne Daahir Riyale Kaahin kuwaasi oo uu diiday inay ka faa'iideystaan goldoloolada diblomaasiyiinta dibadda ee doonayay Soomaaliland iyo Itoobiya inaanu heshiiskoodu meel marin midnimada mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland ayaa waxa ay ka dhigan tahay midnimada shacabka maadaama oo ay shacabku mucaarad iyo muhaafid isugu jiraan qorshaha labaad ee uu madaxweyne Daahir Riyale Kaahin ku guuleystay ayaa ah gobolka uu ka soo jeedo ee Awdo oo laga amaamudayay qorshayaal ka dhan ah Soomaaliland sidoo kale kacdoono loo saacabtumaayay Soomaaliland looga soo horjeedo ayaa waxa uu ka galay dadaal xoogan gobolkani oo waddanka Jabuuti oo si weyn haatan Soomaaliland ula dirirsan Dirisla ayaa madaxweyne Daahir Riyale waxa uu ku guuleystay inuu deganaansho iyo ka dhaliyo nabadgelyo kaasi oo shacabku ay waqtigan xaadirka ah si xasilooni ugu naloonayaan nabadgelyada waxana uu si weyn laab xaarasho iyo lafagur ugu sameeyay madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Awdal ilaa iyo haddana waxa uu ku hawlan yahay madaxweyne Daahir Riyale Kaahin sidii uu u dhameystiri lahaa baaqiga ka haray qorshihiisa waxa kale oo mudan in la wariyo oo uu ku guuleystay madaxweyne Daahir Riyale Kaahin qorshi ay wadeen waddanka Jabuuti iyo laba siyaasi oo ka soo jeeda gobolka Awdal kuwaasi oo xukuumadda madaxweyne Biixi ka soo noqday wasiirro hase yeeshee markii xilka laga qaaday noqday mucaarad durugsan oo la safan cid kasta oo Soomaaliland ka soo horjeeda qorshayaashaasi ay ku hawlanaayeen oo ay ku kaahay jabhada la sameeyo iyo sidoo oo kale kacdoono lagu abuuro gobollada galbeedka ayaa madaxweyne Daahir Riyale Kaahin uu ka sameeyay ka hortag weyn kaasi oo uu gacanta ku dhigay waxgaradka iyo waayeelka deegaamadaasi waxana uu u bandhigay dadka reer Soomaaliland inay midnimada iyo wadajirka wax ku yihiin midayahan haatan wada qorshaha mutadawacnimada ah ayaa waxaa loogu magacdaray hore aabihii dimuqraadiyadda ee Soomaaliland waxana uu mudan yahay in mar kale uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliland mandeeq super steel ayaa kuu keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran kuu samaysay munaasabadda ciidda ee fooda inagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda